قدومي كحجينك هاي أدى بركة عياشة سومالي لان ايا فري تببر دبوري هنا مقالة هرقيسة ايا انوفا فاهين ايا مهمة دا تببر كاسي اولي يا هاي او كلان كان وسعوني مدو حال مالين ايزا مار كان وجد دي سيسود وكلا فلاقين تيسا قودا حيد مداران صوبا نيجي دل بدن بوغو مدو كو سيما لبس هنا دو ديارين تو دوائكو قادة تي مسولين تاي أدى عالميجي اي او ام وكامي دا حيدا عالميجي كاول كلا تيغانا دا سومالي لان وكا عندي ريكي لي حافيسي دا كلا دوان اي دولي جي دالكا ايارين تاني خصيصو او قيب كي حافيس كاي أدى قحنتي كي بركا عياشا سومالي لان اي لوسو غابيو NDRA ayaa ugu dambeyntii si rasmi ah ka loogu soo bandhigay madashan oo ay goobjo ku hayeen masuuliyiin kala matalay iyo xafiisyada ciidanka badda ciidanka socdaalka wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda shaqo gelinta wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale komishanka xuquuqulisaanka qaranka ee Soomaaliland way kulmanayeen masuuliyiin sidoo kale madax ka kala socota labada xafiis ee iska kaashaday soo bandhigida maanta ee bogaagtan ee IOM iyo sidoo kale NDRA labadan bogookiisa koobad yahay midna xurkiisa koobsanayo qaabka ugu haboon ee loola macaamilayo looguna fudaydinayo dadka janibta ku sugan Soomaaliland ee raba inay dib ugu laabtaan dalalkooda dhaqaale ahaan aan awoodin iyo sidoo kale bogalabad oo xurkiisu yahay sidii loo soo dhaweyn lahaa looguna keeni lahaa dalkooda iyadoo loo fudaydinayo qaabka ay ku soo bixi lahaayeen dadka u dhashay Soomaaliland ee ku sugan wadamada dibadda oo si gaar ah buugani diirada u saarayo dalka Liibiya waxaana bilow goorba halkaas ka hadlay wariye Rashid oo ah madaxa xafiiska hay'adda IOM ee Soomaaliland isagoo mahadiyay ka qaybgalayaasha kulankan xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale cid kasto kala qayb qaadatay diyaarinta buugaagtan isagoo dul istaagay in xurka ay koobsanayaan ee ah fudaydinta qaabka dadkaasi loogu caawin lahaa say dalkooda ugu laabtaan hadii ay ku sugeen Soomaaliland iyo sidoo kale hadii ay ku sugeen wadamo kale oo shisheeye oo ay rabaan inay ku soo laabtaan Soomaaliland. Thank you very much for everyone to come to this very important launching ceremony because we all know Somaliland has been the focus for migrants, for migrant returnees for the past decades, if no more. And developing such SOPs has proven to be vital. Waxaa ugu dambeyntii goobtaasi ka hadashay oo kulankan si rasmi ah u furtay Faaduma Cabdullaahi Umar gudoomiye ku xigeenka hay'adda qaxootiga barakacayaasha Soomaaliland NDRA idan oo mahadcelisay masuuliyiinta hay'adda IOM iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha kulanka qabashay xafladda dahfurka ka kala socda line ministeriska iyo hay'adda IOM dabaan tuu hadii ku salaamay saxaafada waxaan ku salaamay salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaat maanta waxaan halkan isku dhiminay dahfurka hawl soo socotay oo in badan laga shaqeynayo ay NDRA iyo IOM ka shaqeynayeen taasoo ah in loo helo bal xal iyo guideline ay raacaan dadka soo noqonaya kuwa iyagu raba inay iskood u tagaan wadanadoodi ku noqdaan kuwa kale dibadaha laga soo celinayo bal hab raac ama procedure loo maro in maxaan ku dhaal la isla meel dhigo insha Allah waa gabagabadii waa iyo maxaan ku dhaadaa dahfurkeedii waxaan u mahadnaqayaa hay'adayo aan wada shaqeyn dhow leenahay wax badan aan ka wada shaqeyno kulankuna insha Allah wiinoo furan yahay Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable Argeysa